Mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta booqasho ugu tagay murashaxa Qaasin Aadan Saleeban oo uu sharaxay golaha wakiilada gobolka Sool isla markaana ka sharaxay xisbiga mucaaradka ee wadani oo galabnimadii shalay ee ciidamada booliska Soomaaliland xabsiga u taxabeen isla markaana ilaa iyo hadda ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbiga wadani Xildhibaan Cabdiqaadir Jirdi oo warfidyeenka qaarkood la hadlay ayaa sheegay in taliyaha saldhigga dhexe uu si cad uga horjoogsaday inay booqdaan murashaxa Qaasin. Dhanka kale, gudoomiye Cabdiqaadir Jirdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in beegsi lagu hayo murashaxiintooda aan loo dulqaadan karay baa dhacday. Nin musharaxa oo komishinku ansixiyey oo maanta musharax rasmi ah ayaa la soo xidhay Qaasim Aadan Saleeman oo Sool ka sharaxan Kobra oo inanta keliya Burcad nooga sharaxana iyana gurigii baa la weeraray waana la doondoonaya. Waxaan u aragnaa annagu inay dee provocation u tahay. Annagu ma jecelin dhibka. Doorashadan u diyaar garownay. Waxaanan ku hanweynay inaan annagu guuleysan doono. Marka annaga dani nooguma jirtaba, waxa la yaalo wixii doorashada qasaya ama carqaladeynaya. Danteedu kuma jirto. Waxaan ugu tagnay maanta musharaxaan ku xidhan saldhigga dhexe, Qaasim Aadan Saleeman, inaanu soo booqanno. Oo dee xeerkuna na siinayo. Qofkii halkaa ku jira in la soo booqdo oo xaaladiisa laga warhayo. Taliyaha saldhiggu diidma cad oo badheera ayuu nagala horyimi. Annagu madaxda xisbiga, annagu xildhibaanadii qaranka ah, waa hay'adu inaanu aragno, nu soo egno, nu salaano. Oonan wax kalba kala hadal, ayuu yidhi maya, idin sii dayn maayo. Annaguna waxaan aragnaa markaa inay taasi khalad weyn tahay, inantaana lagu raadsanayo xaq darro oo la leeyahay maxaad xisbiga isaga soo sharaxday. Macnuhu waa intaa. Dhanka kale, gudoomiye Cabdiqaadir Jirdi ayaa sheegay in beegsi lagu hayo murashaxiinta ka sharaxan xisbigooda isagoo Xuseen Murashax Kubra Xasan oo u sharaxan golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Togdheer iyana goor habeenima hoyga ay ka degan tahay magaalada Burco la weeraray. Waxaan u tilmaamay in ka xisbi ahaan ay diyaar u yihiin in dalka doorasho ka dhacdo. Kubra oo inanta keliya Burco nooga sharaxana iyana gurigii baa la weeraray waana la doondoonaya. Inantaa wax kale lagu raadsan maayo. Maxaad xisbiga isaga soo sharaxday baa lagu raadsanayaa. Shuruuddoodii kaloo dhammay dhammaysay waa musharax rasmi ah. Gurigii baa la tegey. Waxay ahayd inta warqad loo geeyo la yidhaahdo saldhigga scan in guriga loogu daato maaha. Xildhibaankan waxaa loo diiday dadkii cunada u geeyey ayaa qaarna la garaacay loona soo hanjabay. Waxaasna waxaanu qaadan karra maaha, qaadana mayno. Ummaddana waxaanu u sheegaynaa inaan waxa loo dul qaadan karin. Ninkani waa musharax. Haddii dembi lagu haysto, waxa inta loo yeero saldhigga la yiraahdo kaalay waa lagu baadhayaa, waxba lagu weydiinayaa, su'aalaha lagu weydiinayaa. In la qafaasho oo meel lagu xidho oo ehelkii iyo annagaba loo diido, annagu dowdarraan u aragnaa. Qaadana mayno, ma qaadanayno. Inantaana waxaanu leenahay waa ceeb, waa xurmo, waa Ramadaan. In gurigeedu loogu dhaco xisbi baanu madaxdoodii baanu nahay in nalala socodsiiyahay haddii waxa lagu haysto waxay waxaasa lagu haystaa oon wax ka ogaano marka annagu waxaana qaadan mayno waana khalad dee wixii ay lahayd tallaabana waa ka qaadanayna. Isku soo wada duub oo muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo badanaya murashaxiinta xabsiga loo taxaabayo kuwaasi oo u badan murashaxiinta xisbiyada mucaaradka ka sharaxan. Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV, iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudeelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha.
si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111